kormeerkan uu ku tagay xarumaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliland ayaa ujeedadiisu waxay ahayd in dhaydeen iyo inuu xogagal un qodo habsami socodka hawsha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxa taliska guud ee ciidanka booliska ku soo dhaweeyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeyay gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan. Waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaato, waa ciidankii ilaalka jiray ee ka jirtaa. Hadday noqoto xagga sirta, hadday noqoto marka la hawlgelayo, waa ciidan aad u tababaran. Marka saacad wasiir ku soo dhawow, aad baan ku soo dhawaynaa. Maxamed Kaahin Axmed ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa ka warramay ujeedada kormeerkiisa oo ku marayo xarumaha ciidanka booliska Soomaaliland, isagoo ciidanka booliska Soomaaliland ku ammaanay sida nafurida iyo howlkarnimada ee ay qarankooda ugu adeegaan. Ciidankan waan ka warhaynaayo, waa ciidan qayb aad iyo aad u weyn ka qaata howlaha ciidanka booliska. Tababaro gaar ah oo aan ciidamada kale la siininna la siiyey. Dee dowladnimada arrinteeda oo dhamma waa law and order-ka, waa nidaamka ilaalintiisa. Nidaamka ilaalintiisana waxay noo qaabilsan booliska. Booliska unitadiida aadka loo xoojiyeyna waa ka mid tihiin. Waxay noo baahanay markaa inaynu arrintaa qayb weyn saarno. Baahannahay hawsheena booliska inaan kordhinno, nidaamkana inaynu dadka ku hagno. dadka marna nidaamkaynu ku hagaynaa, marna dembigaynu ka qabanaynaa, marna dembigaynu ku qabanaynaa, marna waynu xanaanaynaynaa. Waxyaalaha booliska laga yara cawdo waxaa ka mid ah waarde markay wax dhacaan markiiba xabadda la huwinaya dabadeedna dad galgalanayo baa la arkaya. Marka arrintaa taxadir baynu ka yeelanaynaayo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu aadna nidaamka u ilaalinno, waxaana aynu u baahannahay dadkeenna inaynu isku si u maamulo. Maxamed Kaahin Axmed ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland markii uu dhammaystay kormeerkiisaasi waxa uu kulan la qaatay hoggaamada sare ee ciidanka booliska Soomaaliland isagoo oo kala hadlay dardargelinta hawsha shaqo ee ciidanka booliska Soomaaliland.